maanta waxaan soo booqanay mid ka mid a markaa geerashada ama goobaha baadhitaanka badqabka gaadiidka oo ah markaa goob ay ku diyaarsantahay markaa qalabkii lagu baadhi lahaa gaadhiga inay awood u leeyihin waddada mari karayin kale. Waxaanu isticmaali lahaa horta waxa waa gaadiid, waa bir buu ka samaysan yahay, waa runtii waxyeeladiisa iyo dhibkiisana qof kastoo biniaadan wuu garanayaa. Muddooyinka dambe waxaa nagu soo batay shilalka, waxaa soo noqnoqotay markaa shilalka maxaa sababa. Wasaaraddu burtii waxay samaysay markaa cilmi baadhis shilka sidiisaba saddex xun baa sababa. Midi waa gaadiid xumadii inuu gaadiidku cilladaysan yahay, midina waa waddo xumo inay waddadu cillad leedahay ama god leedahay ama go-an tahay ama kala dheer tahay, midina waa darawal xumo oo qofkan darawalkii markaa ama aqoontii khibraddii lagu baahnaa maleh ama caafimaad ahaan dee indhihiisa iyo magaraasa jirkiisa wax ka siiyin ama dee waa qof iska qaadiraysan oo magaraasa hurdadu ka yaraatay ama maskaxdiisu meel kale ku maqan tahay, waxaas baa inta badan shilka sababa. Taa markaa iyadoo laga taxadarayo tallaabooyin badan bay dowladdu qaaday. Kow, liisankii horta waa la adkeeyey qaabkii lagu qaadanayay iyo shuruudihiisii si qofka liisanka qaadanaya loo hubiyo inuu yahay markaa aqoontii loogu talagalay inuu gaadhi kaxayn kara inuu leeyahay. Talabaad, waddooyinkii waa la wada ogtihiin, waddooyinkana waa la casraynayaa. Ta saddexaad, gawaadhidana wadanaa inta badan waa gawaadhi waqtigay dee magaraasaa la sameeyey waqti hore yahay, waqtigii la wateena markaa waqti dheer yahay, ciladoodu iska badan yihiin. Maxaa kuwiina gawaadhida cusub wataa inta badan gaadhigii markaa daryeelkiisi aada looma ilaaliyo. Markaa waxaa la soo kordhiyay markaa goobahan la yidhaha baadhitaanka badqabka gaadiidka oo ahaa goob lagu baadhayo markaa gaadhiganu inuu leeyahay markaa shuruudihii looga baahnay waddada la maro. Wasaaraddu markaa si marar badan aan ku celcelinay shuruudaha iminka lagu xidhay waxa weeye waa shuruudaha ugu hooseeya markaa minimum standardka laga doonayo gaadhiga inuu waddada mari karayo. Gawaadhideenu inta badan markaa minimum standardkii xataa ma buuxiyaan. Markaa marka reboodkiisu gaadhiga soo baxo geerash baa loo dirayaa inuu gaadhigu markaa qofka iska hagaajiyo. Haddii markaa aanu cilad lahaynna markaa waddadii mari karayo, haddii kale ciladii loo sheegay markaa iska hagaajiyo. Taas markaa qofkan gaadhiga wata naftiisii bay badbaadinaysaa, hantidiisii bay badbaadinaysaa, yaanu khasaare kale u keenin bay markaa ka hortagaysaa. Markaa wasaaradda gaadiidku oo runtii ugu xilsaaran xukuumadda in gaadhiga iyo magaraasaa gaadiidka iyo waddooyinka iyo markaa hantida dadka iyo waxoo dhan markaa la badbaadiyo waajibka qaran inagoo gudeenna si horey markaa wareegtooyin ugu soo saartay xukuumaddu. Mar labaad waxaan xusuusinaynaa gaadhigaan wadanin markaa shahaadada ama warqadda ogolaanshaha inuu waddada mari karayo oo gaadhigaasu gaadhi badqaba yahay oo hagaagsan u yahay in markaa ciidamada ay ku amriyiin markaa inaanay kantaroladana qofkaasi oon dhaafi karin. Haddii meel kale markaa lagu qabtana ay dowladdu markaa ganax saari doonto. Arrintaa markaa si adag bay xukuumaddu u ilaalin doontaa iyo ciidamada ammaanka iyo ciidamada nabadgelyada waddooyinkuba. Darawallada markaa waxaa la ogeysiinayaa iyo shirkadaha iyo cid kastoo gaadiid wadataba inay gaadhigooda ay hubiyaan inuu qaatay markaa warqaddaas badqabka waqtigii lagu talagalay marka uu qaatay, iyadoo dhowrkii bilood oo mar markaa gaadhigu ay sharci tahay in la jeegarayo. Laakiin qofku si isagu laftiisa u badbaado, gaadhigiisuna badbaado, mar kasta u safar gelaya muhiim tahay markaa inuu isagu qof gaadhigu uu isagu markaa ilaashado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa markaa bulshada, waxaan wada soconnaa waxa weeyaan in nafteenna markaa ay badbaado, in gaadhigeenna iyo hantida saaran ay badbaadaan, in waddooyinkii dadka mariya kalena aynu badbaadino. Aad baan mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.